وحن يمكن يري عبد الرحمن محمد عيديد أو سومالي لاند كسار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد مدح وينها آبها شبوتي إسماعيل عمر جيلي مغويسة أهنا ويدا شبوتي خضر محمد حي فلسلسة أهنا قدومي كحيانك حسبك عبد القادر كامل xogayaha guud ee xisbiga ahna wasiirka maaliyadda Ilyas Muuse Dawaho dhammaan qaybaha kala duwan ee xisbiga ABB iyo xisbiyada la ah Alliance-ga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayo hadduu maray markii uu hadlay muxuu ahaa walaalkeena Yemeneed وكسوانه وقد ما يوحى سلاطة وبالا بيوه اللوه هذا الكبير يبقى قاتي هنا عمتي تهين انتو اللي بكر دوين بان دوين يعانوه هدي عن سونا الله نعان هاي حالات كدوين يعانوه لحظة الكي حوهية دمك يعانو قادنا واكوي عباياشي طوغي بس تيتشابه هاي idin kana waxa weeyaan qoladii la xisbigan aasaastay ee madaxweynuhu ahe waxa idin dadbada idin aaseen inaan noqotaan dawlad gooni istaagtay oo horumarkeeda maanta cid waliba ka aheyn ka laashatay madaxweynihiina ismaaciil cumar geelena wuxuu qaaday tubtii horumarka markuu xasan dhisay dowladnimadii idin dhisay wuxuu madaxweyne ismaaciil cumar geelena wuxuu idin sameeyey howlmarkii runaantii halkan waan imaadaa markaan imaada iyo maalin kasta waxaa u dhexeeya faraq aad u weyn runtii markaan arko qolo mucaahid oo qaylinaysa anagu mucaahid waan leenahay mucaahidka nin fadhiya waxuu ku qaban maayo waxaan shacabiga Jabuuti iyo xisbigaba aan oran lahaa madaxweyne Ismaaciil cumar geele waxaan filayaa malaha kii bedeli lahaa muu dhalan hay'adaha la hayaa dadka waxaan oran lahaa annagu xaaladan dareemayno Jabuuti horumarka say soo gaadho ay gaadho annaga waxba laga soo gaadho annagu waxaan nahay dadka ugu dhowe soo eegay ilaahay Jabuuti wixii ay soo qabsateen wax laga siiyo shacabiga Jabuuti waxaa oran lahaa marka wax la bedelayo qof aan shaqaynayn baa la bedelaa laakiin qofka horumarka tallaabada intaa laga qaaday nin fadhiyo waxba ha wey waxba yaan idin qaltaan waxaad leeyahay anagu haddii aanu siinaa soo kale intaa noo joogi lahaa Ismaaciil boqortooy aanu ka dhigi lahay aan dhicin weligeed waxaan filayaa shanta sano ee dambe waxa weeyaan wixii la yiraa iyo waxaa naga nagu hoojinaysaa waxaan malaynayaa nuclear power inaad raadinaysaa maan filayaa oo silmiga oo leerkaa ka dhigataan iyo waxuba waxaa leeyahay shacabiga Jabuuti aad ku dardaarayaa madaxweynihiina ku faraadayga aad baad u mahadsantihiin